fiican oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba kuna soo dhawaada barnaamijkii xogta maanta oo habeen kasta aanu halkan idinka soo gudbino marka laga reebo habeenka ay sabtidu soo gelayso. Barnaamijkeenan xogta maanta caawa waxaanu ku eegi doonaa eedeymaha ay dowladda Maraykanku u soo jeedisay shirkadaha iyagu xawla lacagaha oo ay ka mid tahay shirkadda Albarakaad oo ay sheegeen in ay dhammaanba xayireen adeegyadii ay u fidin jirtay dadka ay xawaaladda u dirto amaba lacagaha loo sii mariyo. Waxaanu habeenkan caawa wareysi kula yeelan doonaa studioga maxamed yuusuf alloore oo ah madaxa xawaaladda ee Albarakaad ee dalkan Somaliland, balse intaanan maxamed wareysi la yeelan waxaa isaguna dhambaal ku saabsan tallaabadan cusub ee dowladda Maraykanku ay ka qaaday shirkadaha xawaaladda. Siba tan ay kula kowsatay shirkadda Albarakaad ayaa waxaa dhambaal ku saabsan amuurtaasi noo haya cabdishakuur maxamed ibraahim oo loo yaqaano magan ahna wariye ka tirsan idaacadda radio golis ee dalka Canada magaaladiisa Toronto oo nooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota isla dalkaasi Maraykanka. Waa kan marka hore dhambaalkaasi iyo wareysi aan kala yeeshay arintan magan. Sii goortii uu madaxweynaha dalka Maraykanku ku dhawaaqay in la baaro xarumaha dhaqaalaha ee ururka Al-Qaeda ee lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay duqeyntii xarunta ganacsiga adduunka ee New York iyo xarunta gaashaanniga Maraykanka ee Washington DC, waxay tirada bangiyada iyo xarumaha lacagaha la isku dhaafsado ee la joonsan yahay kor u dhaafay ilaa 6. Liiskaasi waxaa iyagu lagu daray bishii Sebtembar 2020-keedii xawaalado ka mid ah kuwa Soomaalidu isticmaasho oo ay ka mid yihiin Albarakaad Global iyo hay-ad la yidhaah Somali Relief Agency ama wakaaladda badbaadada Soomaalida. Haddaba maalintii Arbacadii 7-dii bisha November, markay saacaddu Minnesota ahay 9:00 subaxnimo, ayaa ciidamada booliiska dowladda dhexe ee loo yaqaan FBI oo ay weheliyeen ciidamada kastamka, ciidamada cashuuraha ee IRS iyo booliiska gobolka oo ay dusha ka ilaalinayaan koox ka mid ah ciidanka loo diro meelaha khatarta ah ee loo yaqaan SWAT teamka, ayaa iyagu si lama filaan ah ay ku galeen xafiisyada Barakaad ay ku leedahay qaar ka mid ah gobollada dalkan Maraykanka. Waxay u dhaceen xafiiska Barakaad ee Boston, Columbus, Ohio iyo laba ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxay ciidamadu markiiba ku dhejiyeen calaamad cas wax kasta oo gudaha xafiisyadaasi yaalla, taasoo micnaheedu yahay inaan qof kale taaban karin dowladda mooye. Isla markiiba waxay gurteen dhammaanba faylashii, kombiyuutaradii iyo wixii alaab ah ee kale ee yaalay. Inkastoo aanay shaqaalihii markaa iyagu goobjooga ahaa oo firka naxsanay suuqyada usoo dareereen, haddana waxaa xabsiga loo taxaabay maamulihii xafiiska Boston iyadoo ay ciidamadu doondoonayaan mid ka mid ah shaqaalaha Barakaad ee magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Falkan degdega ah ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii uu madaxweynaha Maraykanku amar ku bixiyey in la xanibo amaba la xidho dhammaanba hay-adaha lagu toonsan yahay inay la shaqeeyaan ururkaasi Al-Qaeda ee lagu toonsan yahay inuu mas-uul ka yahay Osama bin Laden. Xirista xafiisadan ayaa aad iyo aad uga walaacsay dhammaanba Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyagoo